runtii waxa uu ahaa suldaan aad u naxariis badan suldaan had iyo jeer dadka yani u dabacsan aniga xusuuska arabiga ugu leeyahay suldaan bare 2007 ragii caleema saareeb u ahaa ilaahay waxaan u weydiinayaa ilaahay inuu dambigiisa dhaafo ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu firdaws alaa ilaahay galiyo waxaan inagana ilaahay noo weydiinayaa inuu ilaahay samariyo iman naga siiyo wuxuu ahaa salaadinta ugu runtii dhowrsan xagga saldanada waxaan leenahay suldaan bare xaaj xuseen nin wanaagsan buu ahaa nin nabadeed buu ahaa ilaa 93kii dadkii soomaaliland badbaadiyey buu ka mid ahaa ilaa maalintii salaadiinta halkaa lagu weerari jiray xilligii cigaal ilaa maanta wuxuu ahaa dadka taagan waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka jamhuuriyadda soomaaliland meel kastay joogaanba dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun suldaan bare oo ahaa suldaan ku suntan nabadda jamhuuriyadda soomaaliland suldaan ku suntan dhiskii jamhuuriyadda soomaaliland suldaan mujaahid ahaa aniga waxaan u ahayn dadkii aadkii iskugu dhowaayeen runtii waxa uu ahaa suldaan aad u naxariis badan suldaan had iyo jeer dadka yani u dabacsan waxaan leeyahay dhammaan ummadda intii magaciisii muuqdiisa taqaanay caruurtiisii dumarkiisii ehelkiisiiba iyo dhammaan intii taqaanay bay ilaahay si maryaman ahay naga siiyo innagana ahay nooga wada daba naxariista isagana jannata firdowsi ilaahay geeyo suldaan bare xaaj xuseen oo maanta halkan geeriyooday oo ahaa nin aad iyo aad u qaaliya ilaahay ha u naxariisto nin goba ahaa nin muslixa oo dadka khayr ka shaqeeya ahaa ahaa ragga ugu waaweyn ee waddankan soomaaliland ah nin odaya oo aad iyo aad mashhuur yaa dhintay xubin weyn oo ah hoggaankii salaadiinta soomaaliland oo baxay weeye dhintay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa ilaahay inuu jannatul firdaws ilaahay waxaan u weydiinayaa ilaahay inuu dembigiisa dhaafo ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu firdaws alaa ilaahay geliyo waxaan inagana ilaahay noo weydiinayaa inuu ilaahay samariyo imaan naga siiyo qaranka iyo ummadda iyo dhammaan eheladii uu ka tegay ilaahay samariyo imaan ka siiyo iyo cawil samari weydiinayaa oo ilaahay ka baryayaa waxaan aad iyo aad u xusuustaa mawaaqif badan iyo howlo badan oo uu qabtay waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa ilaahay wixii khayr ee uu qabtay ilaahay inuu ka aqbalo wixii gafa ka dhacayna in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafo inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto suldaan bare xaaj xuseen waxa weeyaan dadku raadka ku samaynaya saaxiibka gaara baanu annagu ahayn waa gelina marka waxa weeyaan dhaqanka siduu dhaqankii dadkii dhaqan yaqaanka ahaa ee dhaqanka soomaalida ku takhasusay aan cid kaga horeysa aanu jirin buu ahaa kaalintaana cid dhaqankii ka buuxinaysa way yartay waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu samariyo imaan dhammaantee naga siiyo isagana ilaahay uu naxariistay muslimiintii waxaynu maanta askisii joognaa suldaan inagu qaali ahaa odaygeennii cumdaheennii ehelu khayrkeennii suldaan bare xaaji xuseen caraale oo dalka dhowaan ku soo noqday isagoo hindiya caafimaad ugu maqlaa indoora maanta ay tiisii noqotay waa la wada dhimanayaa ilaahay waxaynu u baryaynaa in ilaahay dembigiisa dhaafo ilaahay uu dembigiisa dhaaf ilaahu qowlka saabitkaa ku sug qaraabadii iyo qoyskii iyo reerkii iyo qabiilkii odayga u ahaa iyo dhammaan reer soomaaliland ilaahay wax ka baryaynaa ilaahay samiriya imaan ka siiyo suldaan inagu qaaliya buu ahaa nin weyn buu ahaa nin talo ahaa wuxuu ku howlanaa imika xaaladda aynu ku jirno inuu walaalayn iyo dadkiisu soo dhowaanshiiyo dhexdooda uu ka shaqeeyo waa ku dardaarmayey waxaad arkaysay in ilaahay khaatumo waafajiyey isagoo ixsaan ku jira iyo islaaxu baynanaas annagu ayaantii dhoweyd aanu la kulannay wuxuu noo sheegay haddaan dhintana waxaa ka shaqaysaan midnimada dadkeenna iyo dalkeenna haddaan noolayna taasaan idinkala shaqaynayaa
تيبا إلى هوا أقبله خاتم هذا سال الله أقبله أنا حسوس كاربي يقول لي هاي السودان برة لبدي يكون يتطبدي رجع على مساري بوها إلى هوا حنكبر يا إلهي دم يجي سلافه قول كصاب بيتك إلى هاي كسوجو إهل دي غرابة دي تذكر سو مالنا إلى هاي سمير يا من كسيو أنا قلت وحن وقبر إن السودان برة وما أنت برتن أنا كواس إنه إنه إلى هاي قبر يجي سو واسعيو دم بيجي سلافه چنوی کیسنا کو صوره قویس کیسی یا قرابتیسی یا گودهان قرن که سومالان و کبحی بعد دقن که سمریه ایمانی لحی کو دستیو و سلطان کو دن ادویین آرنتی دقن که تاریخ وین کله قویس بالارن نکه سوچیده قبل بالارن و هودن متله وها و وها سلادین تا ugu runtii dhowrsan xagga saldanada aan waxaan runtii si gaar ah loogu xasuustaa go'aamadiisa iyo wuxuu doonayo aan kamidda dhalinteeda la calaamay saari doono inuu ilaahay mas'uuliyadda ku asturo aan 10 baa ku jiro dadunidu masaas qofna u dhimanaya qofna la boqoraya qofna u dhalanaya marka ده لما أنت نحن برتاود الديار قرونه يسود ديار إنه إلهي لكل كيسة إلهي نتشنى إنه لما أنت كود أضل بنا أحكوا قبل قبلنا أضل كي يدت كان الله إنه هجاتيو دم بيجانا نال الله دافع أديات بدو ما سنتي السودان نبضونا السودان السودان قرنا السودان والله تني مدي سيو إسكحر كيسة يو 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 هذا دي سوي إلهي الله الله ونحرستان لأني السودان قيمة بضمها السودان تتكسكوها السودان لهرسدوها الله الله سمير إيمان هسيو إلى يتشنا ذاك ورابيو وعن كل واحد يسوي شيء دنيا سنة إلى كيسة أحمد أو ما تسمى الله على مساري السودان ماذا لجور يشيل يو وحنا إلى هاي عوف يو إلى هاي أبيو كلا كديكو إلى هاي أو تسمى ما دي يرتدى كي ونعكسنا يجيت كي لهرسري أكديكو الله يحل كوف ضيوف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصلاة والسلام على رسول الله إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء لأجل المسمى إلهي وحنا قبر يا سلطان برة وآه سلطان هذا يادو قيم بدن وآه سلادين تسومال رقوة دقونا سنة كم دها إلهي دمك سنو رافع قبرك على واسعيه قيس كيسي يا قرابدي يوم الدهر يا سومال إن إلهي سبحانه وتعالى سمر يا الله كسيه اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله وأبدل خيرا من داره وأهلا خيرا من أهل ما الله سبحانه وتعالى وديننا قرد وحق وكم برغوننا لكن يدنا وهو يعني الله سبحانه وتعالى بنقو سمرينا الله سبحانه وتعالى وحنقبرينا دمداف يينو هي قبرك واسعيه دلك يددكنا الله ينو بركة انتين هدي إلهنا سبحانه وتعالى موافقة هنا سيو قلوبت رأس ومالنا الله سبحانه وتعالى اسكدمو دل كان نبدي سنة إلهي نوح وتيو وبله توفيق سلطان برة إلهي ونحرسته إيه الكيسي يو قرابدو كنت كن السمري من الله كسيو سومالي لنا إلهي السمري من هكول سيو سلطان كوحا سلطان نبضات تاريخ دي سا دي حال كان لغو بس وكو بكرو إلا إنتي ودك ديبلو سوق علي هنكور هاينا مركز سلادين تولدان ay soo saar dawladda ciigaal ee gurigiisa lagu soo wareeriyay 2000 dambeysa dhowr jeer ba sultaanka sultaan bare aan suraacnay oo nu ka qayb galnay la nabadeenayo wuxuu ah sultaanku sultaan ilaahay akhlaaq u dhaliyay afkaaban nabad jecel dadka aan kala jecleen ilaahay waxaan uga baynaa acmaashii fiican u qabanay ilaahay ku abaalmariyo سلطان کا اسپاش قبر گنا الهی اوس خیرو و حالت کو کرده تا سلطان کا اینو سلطان ها موقت نبوده از کی سمت دستی دیده چوگی کو گوده چوگی با یه وحی نو عدنی سا سلطان کوینو از سلطان ود که لگه چهلی های افک لگه چهلی لکی دیلای من لگه چهل دو قاتی مرکا و اینو دعای ناون سعیو أنتي كوري سيدي متميلا وضعنا حريستو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله مرقورة
waxaan leenahay suldaan bare xaj xuseen nin wanaagsan buu ahaa nin nabadeed buu ahaa ilaa 1993 dadkii Soomaaliland badbaadiyay buu ka mid ahaa ilaa maalintii salaadiinta halkaa lagu weeraray jiray xilligii ciqaal ilaa maanta wuxuu ahaa dadka taariikhda qoran buu ahaa shakhsi ummadda afka soomaaliga ku hadasho dhan ka baxay buu ahaa ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in ilaahay isaga qaniyo jannadii inuu geeyo waxaynu maanta halkan iskugu nimid in aynu maaragtay maanta bishii 7-20 tahay bishii shanaad inaynu aaskiisii halkan loogu sameeyo asqaran oo ummadda reer soomaaliland iyo dadka kale gobollada kale iyo itoobiya baynu uga yimid na waynu soo dhoweynaynaa waxaan leenahay samad iyo iimaan saadiqa allah inaga siiyo soomaaliland allah ka siiyo innaga dhammaantiin qoys keliya kama bixina wuu inaga wada baxay ehelkii baynu inaguna ahayn ehelkii iyo qoyskii khaaska uu ka baxayna ilaahay waxaynu weydiinaynaa cawaqa khayr qaba mid beddel khayr qaba beddel sidiisa u shaqeeyay inuu ilaahay inaga siiyo iyagana samad iyo iimaan allah ka siiyo wax wanaagsan baynu rajaynaynaa ilaahay baynu u baryaynaa in ilaahay qabriga uu nuro u waasiciyo أيينو إلهي ويديننا صلى الله على نبينا من الفاتح ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها هي أونلاين جيمز كا. هتضرب محمل صوغ الشجور جاجا، حفيز كاجا، هي جوب تعدى الشقو. فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121.